لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما أما بعد ولا ليال سيدا دريميسي خطبتين وحي كهد ليسي باهدا أيو قبان ذاتك مسلمين تي هقامنت إن عيد هقامسة أي هلان ولا قمان بارمان هدي هقامين أي وايانا فوضى فساد فتنة دعا لذلك أرمها عقيدة ذين يدين تين كم تاي ضدكو إن هلان قيادة يهقامين ونكسن استادراد ayaa si ay hogaamintaasi u hagaagto diinteenu waxay fartay dadka inay doorashada hagaajiyaan nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم صدح قف مالنت قيامها إلى هاي ما إيغو دنبغنا كما دافو عذاب كلنا ويلي صدح لا وحو كدري ورجل بايع إماما لا يبايعه إلا لدنيا نين الدنيا نعي تاغيري أما صو شرحي حوجنا يسبر برتاغيا الدنيا نو كدونيا إيانو علف كهله الدنيا فإن أعطاه رضي منها هديو الدنيا دي سيرها لبكية وإن لم يعطيه منها سخط هدو الدنيا دي كواينه واو عرونيا taa macnaheedu waxa weeye dadka marka la dooranayo diin baa lagu dooranayaa dadnimadiisa wanaagsan baa lagu dooranayaa laakiin duunyo in la isu kaashado iyadoo la doonayo digniintaas uu nabigu ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam warada fi hada alwaciid ashadiid sidoo kale marka cid la taageerayo ama hada loo oranayo diinteenu way ka hadasho ilaahay waxa uu leeyahay walladina la yashhaduna az-zur dambi kama markhaati kacaan qofaan istaahilin awood madaxtinimo ama aan waxa in looga markhaati kaca istaahilin markhaatiga beenta abu ilaahay ayuu ka digayaa subxaana oo codkii qofka lagu taageerayo qalloocna wa idha qultum fa'dilu alla wuxuu leeyahay mar kale hadalka aa odhanaysaan hagaajiyo cadaalad ha noqdo waxa soo dhan waxa ay ka hadlayaan inuu wanaagsanaado ikhtiyaarkiyo doorashadu Abdullah ibn Umar waxa uu la mubaayacoonaya عبد الملك بن مروان مدحوينه أي كفر عنان انت بدن دولة دي غير أمويين وحاولي هاي أقر لك بذلك بالسمع وطاعة على سنة الله وسنة رسوله فيما استطعت وحن كوغلا هشينا يا كوغا عن قاضي يا هقامنته أوجد الدين قرآن كي حديث كذا سدا سا انتي أنكري كراه وحاها كرن مايو عبد الرحمن بن عوف مركب عثمان بن عفان كعن قاضي وحلا أبايعك على سنة الله ورسوله والخليفتين من بعده كتابك إلهي يا سنة رسولك أيان كوك عن قاضي يينا مرته هديجي يا وضدي أي مرين أبو بكر يا عمر مركا وحويان دورشك تاجن حق يدين بل انت inaan wax ka oranin waxyaabahan dhacdhacaya iyo mushkilada iyo xalkeeda waxaynu markaa xusi lahayn tilmaamaha uu yeelanayo qofka dadka hogaaminaya ayaynu si kooban u dulmariyay islaamku u xiray inta faraha badanna ummadaha kale iyaga qudhigoodu ay wax doortaa wax badan way sheegaan arrimahan sifooyinkiisaas waxa ugu muhiimsan oo ugu horeeya waxa weeye اعتقاده أن السلطة تكليف وليس تشريفا إن هرت قف كان ماشي السوتا جاية لا آمنه يسجونه وآمنه وحن هو قامين تيا مدحتني ما دوينا يتهاي حل أنا أهين شرف وقفه هرا والتكليف هي التشريف بكرت تكليف كوحوي قفك إنه حل قاضي وأمانة ومداد وقاضي وأنه دريمة تذكرنا إلى دريماتها ويوحن لا دري الله والجلينا إياه maaha isagu wuxuu leeyahay reerkiisu waxay leeyina maaha waa amaano ummadeed wa amrul jamiic arrinkii ummadda ka dhaxeeyay weeyo kaliya aanu lahayn isagu iyo reerkoodu toona male sidaa daraadeed waa xil iyo amaano cirku diiday oo uu dhulku diiday oo ay buuruhu diideen
oo ilaahay uu waxamalaha al-insaanu innahu kaana dhaluuman jahuula kii bani aadamka la odhan jiray baa dusha u ritay maadaamuu yahay mid naftiisana dulmiyaya jaahilna oo aan aqoon lahayn marka horta kolkuu qofku taa dareensan yahay in waxaan uu yahay xil lagala xisaabtami doono oo kadeedkiisa leh oo ammaanadiisa leh iyo culayskiisa waxaa ka degaya wax badan sidaa daraaddeed baa abubakar sidiiq radia allaahu canhu markii la doortay wuxuu ihi fain axsantu faaciinuunii wain asa'tu faqawimuunii adiicuunii maa adactu allaha warasuulahu fiikum war haddii aan wanaag sameeyo i garab gala haddii aan xumaan sameeyaan gefana i toosiya waxay adeecdaan oo iga tala qaadataan intaan ilaahay rasuulka ka tala qaadanayn ilaahay idinkaga cabsanayo cumar binu khadaabna ummaddu la hadlo waxau ihi man ra'aa minkum fiya icwijaajan falyuqawim wardadiihow qofka igu arka qallooc ha i toosiyo riwaayo kale waxay sheegaysaa nin baa wuxuu yidhi xaadiriinta ka mid ah wallaahi low wajadnaa fiika icwijaajan laqawamnaahu bisuyuufina walle haddaanu qallooc kugu aragno hadal ku toosin mayne seeftayadaanu ku toosin cumar baa wuxuu ihi alxamdu lilaahi aladii jacala fi raciyati man yuqawimu icwijaaja cumar ilaahay baa mahad leh ummadayda ku daray qaari toosinaya sidaasay ahayd oo aan loo kala habran jirin waxa qallooca ah ee la isu sixi jiray nin baa wuxuu ihi cumar binu khadaab uuna isu taagay mar kale wuxuu ihi ittaqi illaaha yaa cumarow ilaahay ka cabso oo waxaad tidhi ama waxaad samaysay ka daah faajaabahu axadu alxaadiriina biqowlihi ataquuluuna hada liamiiri lmu'miniin nin kalea u jawaabo wuxuu ihi war madaxweynihii muslimiintaad waxaa ku leedahay cumarna wuxuu ku yidhi laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam nasmachaa waardaa hana yidhaahda hadalka eh hana toosiyada kelmaddaa wanaagsana talada iyo toosinta ah haddii aydaan nagu odhanin bulsho yahay ama raciyad yahay khayr ma lihidin annagu madaxda iyaduna khayr ma lihin haddii aanaan idinka dhegaysan sidaasaa waddada wanaagsana lagu wada socday khulafadu hadigoodu sidaasu ahaa sidoo kale qisadii macruufka ahayd marar badanna laga yaabo inaad maqasheen mimbarkan oo kale isagoo ku taagan cumaro ummadda la hadlaya ayaa uu faray inay ka tala qaataan oo ay maqlaan nin asxaabiya baa markaa wuxuu ihi cumarow cidi ku maqli mayso maxaa dhacay buu waa salmaan ulfarisi buu ahaa maxaa dhacay dee waxaa dhacay buuhi qaniimaad shalayta qaybisa iyo dhar qof walba goobaad siisay adigana laba goobaa kaa muuqda go-a kale xaguu ka yimi cabdilaahi binu cumar buuhi bal cabdilaahi oo aabba istaag go-a kale xaggaan ka keenay wuxuu ihi meel kale kamuu keenina maadaamuu cumar nin dheeroo xoog weyn ahaa goysi keliyahaabaa ku filaan waayey aniga kaygii labaad ugu daray kadib waxa uu ninkii asxaabigii ku jawaabay haddaanu ku dhagaysanaynaaye ka sii wad sida loo fahmayey dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda may ahayn rugta iyo reerkaba inay iyagu iska leeyihiin oo jeebkooda uu ku jiro oo dheeftoodii iyo calafkoodii ay tahay laakiin inay shaqaale yihiin baa loo aaminsanaa mucaawiyatu bnu abi sufyaan allah ka raali noqdo maalin maalmaha ka mida buu u yimi abu muusa alkhawlaani ninkii la odhan jiray caamka ah caabidkii qiimaha badnaa waxa uu ku uhi assalaamu calayka ayuha alajiir nabadgelya dushaada ha ahaata ninkii shaqaalaha ahaayow niman baa mooday inuu ereygan ajiir iyo amiir iskaga khaldameen markaasaa waxay ku idhaahdeen amiir macnaa amiirkiiow dheh ajiir ha odhan ajiirna waa shaqaale amiirna waa ninkii madaxda ahaa wuu ku celiyey markaa mucaawiya wuxuu war ninkani wuxuu odhanayo waa nin garanaya iska daaya maxaad uga jeedaa waxaan uga jeedaa buuhi waxaad la mid tahay nin la raaciyey adhi oo nin maalqabeeni u dirsaday adhigaa oo mushqaayad ku siinayo haddii adhigaasi uu cad iyo caanaba yeesho oo uu wanaagsanaado mushqaayadda waa loo kordhiyaayey ammaanta haddii kalena waa la eriyaa waa laga casilaa ummaddani adhigaasoo kale ay la mid tahay adiguna waad raacday ilaahayna wuu kaala xisaabtamayaa ama ammaan iyo ajri baad ku heli ama eed maa shaa allah si wanaagsan buu hadlay buui taasina waa taan doonayo midhka labaad waxa weeye ammaana qur-aanka iyo xadiidkuba aad bay uga hadleen
shayga amaanada ah inay mas'uuliyadani tahay amaano qofkanina uu aamin noqdo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay mas'uuliyadda amaana asxaabiga abi dar buu ku lahaa innaha amaana wa innaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha abi darow waxaan ku arkayaa inaad awooddaadu aanay badnayn mas-uuliyadda iyo madaxtinimada aanad iska xejin karayn waana ammaana maalinta qiyaamahana dadka dulli bay ku noqon doontaa iyo waxay ka murugoodaan ilaa mid xaqeedii iyo sidii saxda ahayd u qaatay si saxana u dhaqmay mooyaane marka qofkaasi waa inuu ammaanadaa leeyahay ammaanadaa marka uu leeyahay ammaanadiina wuu ilaalinayaa haddii kale waa khiyaamaynaya cumar ibnu cabdilcasiis madaxweynihii muslimiinta ee caadilka ahaa markii la doortay waxay aragtay xaaskiisii faadima isagoo fooraroo ilmaynayoo dhabanka gacmaha saaray maxaa kugu dhacay bay tii waxa igu dhacay buu ihi waxaan arkayaa culayska dusha la iga saaray iyo ammaanada la ii dhiibay oo waxaan tafakartu fi lfaqiiri aljaa'ic waalmariid aldaa'ic waalcaari almajhuud واليتيم المكسور والأرملة الوحيدة والمظلوم المقهور والغريب والأسير والشيخ الكبير وذي الحاجة إلى آخره dadkaasoo baahan mid faqiiro baahan mid kale oo buko oo dhibaataysan mid qaawan mid agoona tu gabadhoo keligee taagan oo wuxuu miciino la mid madluumahoo isaguna cabanaya mid qariiba mid la haystaa oday weyn waxalla waxaasoo dhan baan ii muuqda buurioo hortayda yimi inaan ka wada mas-uulahay ilaahayna uu weydiin doono sayas'alunii rabbii canhum yowma alqiyaama wa anna khasmii duunahu muxamedun sala allahu calayhi wasalam ilaahayna wuu su-aalayaa nebi maxamedna qiyaamaha waa igala doodayaa fakhashiitu anlaa yahbuta lii xujatun cinda khusuumati faraximtu nafsii fabakaytu markaasaan ka warwaraan ka cabsaday maalinta qiyaamaha inaan ka bixi kari waayo jawaabaha sidaasaan la murugaysanay qofkani waa inuu yahay qof ummaddiisa u danaynaya oo aan ka danaysanaynin oo ka damqanaya oo sidaa aynu soo sheegnay duruufta adaga haysata ay dhibayso nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam maa min cabdin istarcaahu allahu raciya falam yaxudha binasiixati ilaa lam yajid raa'ixata aljanna arrin jannadii bay naga xidhantay weeye qof kasta oo ilaahay ummad madax uga dhigo oo aan u danaynin oo aan la talinin oo aan toosinin oo aan tooda ka fuur yeelin hadday taasi dhacdo maalinta qiyaamaha jannada udgoonkeeda ma hela buu nebigu inuu galaba iska daaba maa min waalin yalii raciyatan min almuslimiina fayamuutu wahuwa gaashun lahum ilaa xarama allahu calayhi aljanna ka khiyaameeyana ilaahay jannadu ka xaaraantinay abu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam sifooyinka qofka hogaamiyaha guulaysanaya sifooyinkiisa waxaa ka mid a sifada afraad an yulaazima alcadla fi kulli aqwaalihi wa afcaalih qowlkiisa iyo ficilkiisa labadaba inuu cadaaladda ogaado cadaaladdaasoo si caama la inoo faray dadka hogaaminta ana si khaasa loo faray waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa wabicahdi illaahi awfuu nebi ambiyada ka mida baa ilaahay ula hadlaya markaasaa ilaahay u leeya yaa daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabici alhawa haddaan madax kaaga dhigay nebi daawudow ummaddii ilahay wuxuu leeya cadaaladda ku kala xukunoo rabitaankaaga raacin waa badantay nusuusta mowduuca ka hadlaysa waynu soo kookoobaynaa sifooyinkiisa waxaa ka mid a an yaltazima mabda'a ashuuraa fii tadbiirihi umuura alumma markuu ummadda hogaaminayo qof kelitalisa waa inaanu noqonoo tiisu ay ku weyn tahay laakiin waa inuu ummadda la tashadaa waana sifooyinku ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ah wa amruhum shuuraa baynahum ammaanada ay iyagu wada leeyihiina cidi ku horkacayso way ka wada tashadaan buu ilahay taasay ku ammaanan yihiin washaawirhum fi lamr rasuulkii qaa'id alumma waxyuu ku socday baa lay ummadda haddana la tasho sidaa daraaddeed baa aada iyo aad a'immadiiyo dadkii saalixiinta ahaa ay u ammaanayeen qofka hogaamiyaha dadkiisa la tashanaya xasanulbasri raximahullah oo xikmad badnaa taabicigaa weyn ee jaliilka ah waxa uu lahaa dadku waa saddex qof buuhi ragga hogaaminta ahay mid waa nin raga buuhi midna waa nus midna ninba maaha buuhi mid waa nin ragahoo waa ninka ilaahay ra'yi wanaagsan uu siiye ummaddana la tashanaya midna waa kala baran yahoo nin dhammaystiran maahoo
ilaahay ra'yi buu siiyey laakiin dadka lama tashanayo caqligiisu wuu fiican yahay laakiin ummadda uma joojinayo ka saddexaadna waxa weeye mid aan caqlina lahayn la tashina lahayn kaasina nin qofba maaha wax jiraba maaha waxa uu leeyahay mar kale wallaahi maa tashaawara qowmun qatu ilaa hadaahum allahu liafdali maa yaxduruhum qofku marka ummadda la tashado ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa wixii hagaagsan مالك بن أنس دوحوا لها رحم الله ما تشاور قوم إلا هداهم الله هداية إلهي وحي كحر يستنتهي أما أي كحر أنت وذا تشيق ومضى موضوع عاسي وموضوع عادي يا قيمة بضن قرآن كي حديث كباي للريال قرآن كان يسقال لكن لا تشيق إيه وشوشين ومضى عاد بي مهم تهي إذا لا تشنا يا عمر باك جوابه وحول لا أمين إلا من يخشى الله فشاور في أمرك الذين يخشون الله آمن ما هبل قفان إلهي كعب سنين هذا العد لا تشنا يستندتك إلهي كعب سنة يلا تش وحكمتها سفوين كقفك هجاميها ناجح الإذانية سفوين كيسا وحكمتها أن يكون ذكيا فطنا عالما بأحكام الدين وقواعده العامة إنه يهقف صوت هذا أو فريدا oo cadawgu aanu ka faa'iideysan kareynin qaafil laga hoostusi karaya aanu ahayn diintana wax ka garanaya caalim weyn bayaanu ahaan laakiin arrimaha siyaasadda waa inuu wax ka fahmaya si aanu xaaraan ugu dhicin iyo xadgudub sifooyinkiisa waxaa ka mid ah an yattasifa bisifaati alxasana sifooyinka wanaagsan inuu ku dhaqmayo qofkani oo qof dhowrsoon u yahay oo run badan oo iska ilaalinaya macaasida waxa la yidhaahdo iyo dunuubta lagu madoobaado markaasuu noqonaya alqawiy alamiin من الأقوياء الأمناء قف قوية وآمنة مركز النقنية قالت إحداهما يا أبا تستأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين القوي الأمين قف لاش شق الله درتك ساوى نايس سفين كي سوى حكم أن يعيش هموم أمته ورعيته بقلبه وقالبه وأن قف كان همج أمته كوين استاه ربع نص شاقني وأنا هين أمته بليسن مد بحبوحية براريس كجنال وأنت تكبكور هينين sifooyinka marka laga helo ummadiina waxa ku waajib noqonaya inay u naseexeeyaan inay cadow ka difaacaan inay iskarab taagaan inay tiisa wanaagsan ka shaqeeyaan xuquuqdiisii oo dhan buu markaa helaya imaamka wanaagsan ka weeye ilaahay baynu baraynaa dadka muslimiinta guud ahaan iyo inagaba midka sifooyinka la inuu inagu beego inta kadib mushkiladeena walaalayaal maanta haysata dadka muslimiinta guud ahaanba inagu aynu ka midnahay iyo qaaradan aynu ku noolahay Afrika la yiraahdo mushkiladda haysataa waxa weeyaan mushkiladda la yiraahdo qabaliyada waliba inaga waxay noo sii dheer laba arrimood oo aan isqabanayn baynu isa saarnay marka nidaamkeenan doorashada iyo siyaasadda la wado mid waa quraankii wala iska dhaafay horta iyo habkii diiniga la eegayay la raacayay isaga waa la iska weydaartay oo gaalada dadkii waxay u waxyoodaan idina manfici maayo casri ma iska dhaaf waa yeedaalay marka waxa la doonayaa in la isqabadsiiyo qabyaaladii iyo qaanuunkii gaalada oo aad garanayso wixii dimuqraadiyadda la oran jiray iyo codka cidda u badata halkaasi waa meel oo qaanuunkii gaalada waa kuwa ay noo soo qoray inagu muraaqabeynaya inagu eegaya midna waa qabiilkii aynu hore u lahayn ee ardaagii reer hebel marka waxaan aynu la qaylinayna inaynu fahamnaa muhiim ee labadiiba isqaban waayay qaanuunkii meeshu maraya oo gaaladii lacagta laga soo qaaday baa inaga eegaya inaguna niyadii waxa ku jirta reer hebelna markoodii ha qabtaan reer hebel maanta u leeyin kuwa kalena berrito kuwa kalena saadambe kuwan inay kuba ceshadaan bay rabaanba kaasina meeshu yaala la marka kii la niyeysnaa ee u niyoodaha iyo kii ifka yaalay halkan inoo qornaa labadiiba isqaban la marka waxaan oo qaylaha maqlaysaa dee inta labadaas oo lagu sii daray qaxwi la kala qaadanayayna qaxwo badan iyo manfaco iyo maalna wala kala qaata marka qaanuun loo geeyay qabiil iyo qaxwihii la sii kala qaadanayay yusaawi wuxuu la mid yahay qardoofo iyo qaylo dambe natiijaduba waa inta markaynu soo ururino taa weeye haddii la qaadan lahaa qaanuunka gaalada oo one man one vote ay noqon lahayd cidduu doonaya ha noqdo waxa soo bixi lahaan kolba ka u codbata oo loo eegi lahaa hadduu doonayo weligiiba gobolun ha ka soo noqnoqdo siday gaaladuba yeelaan oo dee nimanka caddaankunbaa weligoodba kusoo noqnoqdo haysto weliba kristankana madhab gaara ah
haddii qabiilkeennii aynu noqon lahayna waynu isfahmi lahaynoo dee baasha ardaayaa loo qaybin lahaa 3 iyo 4 iyo 5 iyo 7 midkii la doonaha la gaadhsiiyo dabeedna waxaa la odhan lahaa duca qabayaal xilku meertaha inoo ahaado doorkan reer hebel baa hayay reer hebel iyo reer hebel ay isu tagayna way ku xigayaan musalsalkaasoo luqad la isku afkarta ah sidii berigeennii hore ee bilaa qaanuunka ahayn wax lagu qaybsan jiray taasina wax la fahmi karaa ahayd waxa imika la fahmi laayahay ee guud ahaan Soomaalidu meel ay joogaanba ka qaylisiinaya waa labadaas oo isxambaar ah qabiil iyo qaanuun oo isku rakiban oo bilaa quraan ah marka qayladani markaan labadaa kala qaadno ayaa ay dami doontaa inta ka horeysa waa milil guudkii baa la dhahayaa taas waa mid weeye midka kale meesha yaala waxa weeye ummaduhu qaybina masaalix bay u socotaa qaybina mabaadi maslaxada iyo mabduna way kala duwan dadka muslimiinta mabda bay ku socdaan diinta in la kor yeelo martii diinta Ilaahay la kor yeelo oo siyaasadda ay diin hogaamiso oo siyaasaddu ay diinta u danaynayso waxa hubaala dadka iyo dalkuba way hagaagayaan iyo caalamkuba taas waa mabdii Ilaahay rususha uu ku soo diray uu ku khatimay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khulafada aynu taariikhdooda ka warramaynaana mabda asaa lagu socday haddii mabda la weydaarto waxa weeye waxa inta loo gudbay ku sii xiga waa maslaxadda waxa la yiraahdaa muntaha male meel ay ku dhamaato male koox hebel lama dhargin karo shakhsi hebel lama dhargin karo qabiil hebelna lama dhargin karo ilaahay baa ka warramay wuxuu law anfaqta ma fil ardi jamii'an ma alafta bayna qulubihim walakin allaha alafa baynahum nabi maxamed oo dadkan ilaahay uu ku soo diray hadaad u qaybin lahayd adduunyo badan iyo maslaxad iyo manfaco oo dhulka mugiya isumaad geyn karteen qulubtooda laakiin ilaahay baa qulubtooda isugu geeyay quraanka iyo waxyiga oo dadkii carbeeda boqolaalka sanadood iskumaadaya boqnaha isgoynay in yar baa marka iimaan heleen ay ku dhargeenay isku afkarteen marka halka waxa ka muuqatay qadiyada maslaxadu muntaha male iyo meel ay ku dhamaato taasina waa taynaga guuxaysay aad inoogu weyn ama xisbi hebel baa xiimaya ama shakhsi hebel baa maanta kursiga la saaraya ama qabiil hebel baa lagu riixaya waa maslaxadii mabdiina meesha ma yaalo markaynu cudurka sida tashkhiis ugu sameeyno leen waxa laga maarmaana cudurka in horta shaybaad lagu sameeyo dawada waxay noqotaba marka tashkhiiska kolkaynu hayna kadib aynu u soo noqono mushkiladan iyada ah doorkii jimcadan tii ka horeysayna waynu ka hadalnay waxa laga maarmaana laba arimood isdhagaysi horta waa muhiim oo waxa la yiraahdo isdhagaysigu wuxuu keenaa in la isna fahmo la isuna joojiyo ayuu keenaa marka dadka cabashada loola yimaado sida gudidan doorashooyinka wax dhaxdhaxadinaya taladaynu siinaynaa waxa weey horta waxa dhagaysiga la yiraahdo inay dhageystaan tashkhiisul mushkila la sameeyo cid cabanaysaana mushkiladooda tashkhiis ay ku sameeyaan qoraal lagu soo sameeyo la yiraahdo waxaanu ka cabanaynaa waa waxa kadibna diraasad lagu sameeyo waxa la dhowrayaana maaha gaalada in eegaysa ee la ku dhaqsada jawaabta si aan magac u heshaa malaha waxyaabo kale oo ku xeeranay waxa weey dhiigga muslimiintana in la dhowro midnimada ummadana la ilaaliyo labadaas aad inoogu weyn marka la isu joojiyo la isla hubsado cidda cabanaysaana cabasho dhaba ay soo gudbisoon canaad ku jirin marka waxa hubaala in natiijo la gaari doono la isla bisleeyo la isdul fadhiisto aad la isula eego daruurina ma aha wixii la sheegayaba in iclaamkiiyo warbaahinta laga sheego warbaahinta wixii laga sheegaa wax badan buu fasahaadiyaa dhinac kastaba ha ka yimaadee oo mudaaharaadyadan iyo shiidkan iyo marar badan baa kelmad la yiri ay sabab u noqon kartaa wax badan waxa muhiim ah intaan warbaahin la isla gaarin in la isla bisleeyo qaanuunkii yaraa la kala qortay caanteynka aan hore u soo sheegnay hoos loo eego wixii lagu heshiiyay la wada saxeexay hore loo eego dadka eegaya dad turaale la yihiin arrimaha hadii la isla eego waxaan rajaynaynaa mushkiladda xaaliga ee hadda taagani taa hore u niyoodahay haba iska jirtee bal tan imika ee taagan inay soo dhawaato sidaasaynu ku talinaynaa waxa kale aynu sii xusi lahayn dadka ama wadaadada badan baa jiro cilmiga akhriye jiray oo xarakaadka madaxa lagu yaqaanay haddana qabaa'ilka la kala safan balaaya falgama dhowree waxa jira dad badan oo ganacsata ah oo maaragtay iyaguna taageeraya oo dhaqaalihii bixinaya waxa runtii ku xisaabtan mudan dadkaasi arrinka ay bixinayaan iyo adduunka ay bixinayaan iyo awoodda ay bixinayaan miyaanay keenaynin in ummadii ku qaybsanto haddii dhaqaalahaad bixinaysa iyo tamartaadii awooddaadii la isku bedelo dhiig ka dhasho adiga ilaahay ku weydiiyo aakhiro
wada xoog iyo xoolo iyo aqoontii aan ku siiyay meeda iyo diintii xagaad la martay qofkan isa marka uu qabiilo gaar ah la safanaya qabaa'ilka kale waayo miyaan iyagu walaalihi hayn miyaan tolkii xididka ku jirin masheey ama yahuudba waxa muhiima qofka diinta leh inuu dadka u noqdo mid u dhaxa sidoo kale qofka ganacsadaha reerkooda qur waxba kaba iibinayee waa inuu isaguna ila ummadiiba u wada baahan yahay wax ka iibinayaa waa in la xajecla guud ay jirto oo tan alif intayda iyo bahdayda iyo baabka noocan ee saa u soconaya kala jiidashada ee aan la isba arkayn ee qofba daan ku xidhan yahay qofba xisbi ku xidhan yahay qofba xaafad ku xidhan yahay xayraanka noocan in laga baxaa ayaynu u baahannahay oo qoladan u tegi karto kooxdan oo wadaadkan u tegi karo mutacallimkan maalqabaankani kii kale la kulmi karo ilaa haddii inta yar uu isu geeye ka kala yaacdo karis xuniyana wax kula kii reerkoodu intan u ururin maayo isagiina wuu ku guro uu ka kala tuuray haddii kii wadaadka ahaa ee qoladiisan iyo xisbigiisan iyo ninkiisan la saftay magacu uu ka dhintay ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda muxuu macaash waxa ugu qiimaha badan la dhigtay ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda waa magac iyo sharaf weeye cabdillaahi suldaan timacadde raximahullah qabiiladiisa iyo qabiilo kale islaayo reer Hargeysa reerkoodii waxay dhahan war nagaga rid reerkaasba waa kuwa soo gabiya iyo kuwooduye bal adiguna nagaga rid dugsilmale qabyaaladii buu tiriyey oo uu ku wacyigelinayay reerkoodii dabada ka waday iyo kuwii kale islaynayeen uu ka dheereeyay ciddii kale oo dhanba waadiga arkaya meel walba gabaygiisi la soo qaadanayo marka waxaynu leenahay waxa laga maarmaan caatifadan yar caanteynka ah waxa aynu sheegayna ku salaysan intoo laga soo gudbo inuu qofku u tuudho tiisa adduunyada iyo ta aakhiraba ta ummadda iyo ta ilaahayba oo dabeetana indha furan iyo caqli caatifada aanay hogaaminaynin oo miyir qaba arrimaha lagu eego dadkuna intaa ay degan yihiin ama ay nabad haystaan 20 sano imika halkan dagaaladii waxa iska joogsadeen horumar baa la sameeyay dhinac diineed iyo dhinac dunyo oo Soomaalida kale kuma jeeranayso adduunyada kuma jeeranayso haddaad reer hebel intoo tiraahdo qolo waliba ay laafta iska garaacdo dadka dib ay u laadaan tii walba waa lagu qadaya saadaradeed waxaan leenahay hana la isu joojiyo wax saxana ha la isu sheego hana la isu garaabo kadibna wixii daw iyo gar noqda ee xaq darra ah jirana meesha laga saaro wixii xaqana laga garaabo اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم ألف بين قلوبهم اللهم أصلح ذات بينهم اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم